جاليد سوماليد إدل كسامي أو هر كعيسة سفيرة إدل كاسي أمر وحاوة حسب محمد أيار نجح دكتاي دسمع حارون تسفارة إدل كاسي محمود تيران قدومي جاليد سوماليد إدل كاسي أي شيء إن سعي سلقان أهلو قد سي سفارة دا بورغة ديغان كا أو أمباشتور كو ودق دولا حدير بيدمو دمان جاليد سوماليد وحاكاقو أن إرهير زامبيا إن اي ديسان safaaradooda oo ay muddo ku taamayeen runtii sanado badan inay mar un safaarada la dhiso Ilaahay ba mahadle oo maanta suurta galiyay in safaaradii aan dhagax dhignay oo aan muddo xafiisyada bil iyo bar ah shirkada dhiseysa ay noo sheegtay ugu dhameyn doono hadii rabidno Marwaxa wa Xasan Maxamed ayaa jaaliyada ugu mahadcelisay go'aanka ay ku dhisanayaan safaarada dalka Zambia oo mudka yahay gudoomiye Maxamed Hiiraan waxaan kaloo mahadlaaran u jeedinayaa dadkii la shaqeeyay oo dhan soo gudigii la shaqeeyay oo dhan oo runtii arrintan hir geliyay inay suurtagal noqotana runtii hormudka ka ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Zambia dhammaantooda oo runtii isku istaagay sidii safaaradooda ay u dhisan lahaayeen waxaa kaloo mahadlaaran runtii naga mudan inaan siino Buildico a construction company oo uu leeyahay qof Soomaali ah oo yiri runtii keliya anigu waxaan rabaa magaca inaan anigu safaaradda Soomaaliya dhisay inaan helo oo qiimo macquul ah oo aan runtii waxba inuusan masaalin aan dareemayo markii aan fiirinay dadkii kale oo aan iyaguna aan tagno diinay waxay ku dhisayaan noogu sameeyey uu yiri anigu runtii waxaaba sharaf weyn ah inaan safaaradda Soomaaliyeed kambaligeyda u dhiso baxsan Ibraahin Cabdi baxsan biran leadiga hay tv city magaalada Muqdisho.